بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام شعب وينها سومالي لان تاجر ياش حس بك وضني يا صحافة ماذا حبنا طبعا كي بشي لحد لو كن يلا بيا لغاتا وعن قادني تلابا قوان غراد وهاينا نحكينو مظاهرات كي سلمي جاها أي نوع إعلام الناي أي حق أول هايين تاجر ياشا أحزاب تمعارض كاهي أي يودي يرجروبين أنا قلت لي إرجدي عصلي دير هير سومالي لاني ناطمي ما يهين رجل ديدي كري نصيب درسة واي واي فشل من تدل الذي يسكو ضيضي دحدا حاد انت ارجويك كلا دمبيي سيدا ورباه انت كلا سعتين وهانو قم هاد نغيا طاير ياش احزاب تمعارض كاه طلغات كي اي موشيين مددي اي سعوتي يسكو ضيقا وان وانتا اي دحدا حاد انت مانتا وان رباه ان الله الله شعبي وينها جمهوريه الصومالي لان يا عد كاستاو اللي حكي على كله اسلام كان الضنين ايسا اريني هيدا كما هاد الله يو هريان يدا قرال قرال كسو صوبان ديناي دو دل لبادا حسبي او عد يو وضاني خاصة هان دينا عيدا سياسة ضيية شرعية مركو ريد الكي نوحا كتشيرا لباتو ينعولوس او تربادا او يكمديهين عبسيدا عنتا يرانتا الدوم كسوة جهدي سعير بررك هي معيشة دا وعركة اسكو شريري أبارها ريق دير هذي يضيع كم بغضة بلشدة كوررك قيمة هشدالك ليدك هي سامين تقود اي كوية رطين نلوش موادنك ما انت بس انت لقول رواه هرقي سوا قران ايسان واصدح كون اما وافرك عبر انت حرية الغولك يا صحافة ماذا حبنان او ما انت نحش كسي صار انت هاي لا انت افك الصوماليغا اي بي بي سي دو كنت مشهد حقوق الانسان كا وحركا قوستي بربورين تهنان كالديمقراطية دا الصومالي لان كو حد قدبك دستور كاي حرارك نغنقل كاي الصومالي لان ناوي عدة وذا شركة يمن نمضى الشعبك حالة ابور سبب كلا دقينا شلان إيه حسي اللوني درو تصالحان هذا الحكومة دو كسو العلسو أوه إنا الأنيقة أما حس بيقى وضاني هاي استو عيدا بالاد أرنتاس أو هبا يراتي آني وحبا كتشرين لكن حكومة دو كو حلاشان إيسو إنا يعيد ويررتو أمن ديك دادسو حالة اللابوري يعنى وإن حس بيقى كل مية oo kamid xisaabta jira oo rabo inuu si fashal ah daraa dalka ku sii haysto marka ay taasi dhacdo ahsaabta mucaaradka ah ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa kaamusa talaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaa muranka siyaasiga ah waxa uu soo jiitamayay tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday kulmiyeeyay xukuumadiisa nuxurka muranka ah doorashada nuxurka murankaasi waa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma waqtigooda khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horreysay waa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamka markaati ka yihiin in uu buuxdo muranku yahay labada mowqif ee iska soo horjeeda ee ah doorashooyinka waqtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashana qaban maayo dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo maantana waxay maraysaa mucaarid oo cirka soo dumiya
shacabiga Soomaaliland waxaad markhaati ka tihiin inta jeer ee uu Muusef fagaarayaal iyo kulamo kaleba ka sheegay in doorashada madaxtooyadu waqtigeeda ku dhacayso. Waxaa maanta xaqiiqo ah indhihiinuna hortaala caqabadaha badheerka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin oo ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxa kale oo markhaati ka tihiin in madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasil iyo dulqaad samayn doono. Abubakar Gariye eebba ha u naxariistay wuxuu yidhi, ma taqaanid beenta ee runta barashadeeda bila ka hor joogta. Shacabiga Soomaaliland waxaad markhaati ka tihiin inaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aanu si nabad ah oo degan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen sidii awalba u qabsoomi jireen. Waxaanu samaynay wax kasta oo dhinaca iyaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaanu ula xaalnay ciddii ay khuseynaysay doorashooyinku oo madaxweyne Muuse ugu horeeyo. Markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa xisaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadiisa baabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Soomaaliland oo dhan. Bil iyo bar kadib, markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaanu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo xisaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyeyaal. Noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kasta dooda qoraal ugu soo gudbiyeen. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen dood iyo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaanu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegeysiga iyo qoraalka dooda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Bihi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaridka ah halka oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Bihi u sheegay inaanay arrinta ka garnaqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Balqabsada oo waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga. Waxaanu muujinay dulqaad, mas-uuliyad, turaale iyo garqaadasho annagoo gaadhnay inaanu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duuduub ku qaadanno. Sidaasna waxaanu u yeelnay kalsoonida aanu ku qabnay inaanu gar leenahay oo sharciga ku taagannahay. Intaas oo aad markhaati ka tihiin iyo dadaallo kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaanu wanaag doonnahay, inaanu sharci doonnahay, inaanu cadaalad doonnahay. Xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay socdeen anigoo ixtiraamayay ergooyinka hawsha waday. Waxaanu sidaa u yeelnay
oo ugu adkaysanay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah annagoo xeerinayna xaaladda nugul ay ku sugan tahay Soomaaliland. Annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dib u xoreynta dalkan, annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan ordanka ah, annagoo il buuxda ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, markasta waxaa dulqaad, mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga kulmiye ku kacaysay. Nasiib darro, waxaa hayinimada mucaaradka xukuumadda kulmiye iyo Muuse u qaateen noqonimo sidii horeba u sheegeen. Markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga kulmiye, doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland mucaarad yahay, markii rabitaanka shacabigu ka jeestay, markii lagu hungoobay hoggaamintooda, ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaad markaa tikad ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd, xurmad darrada ahayd, ka marnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaradka iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga. Waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha marnaa ee ragga saraakiil shaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah welina aan cadaaladda la horkeenin. Waxaad markhaati ka tihiin xadhigii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday. Waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii kuwa kalena loo geystay jirdil, iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen welina dhakhtar jiifaan eeba caafimaad hasiiyo. Waxaa markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii ugu sarreysay xisbiga wadani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirsiiyaan. Waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyay xisbiyada mucaaradka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay. Mas-uuliyad darrada tallaabooyinka guracan ka dhasha waxayna dhaxalsiin doonaan dhaawacaynaan kasoo waaqsan doonin. Waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi. Warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur, waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Rwanda xilligii dagaalkii ahligaha. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii Muuse ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay. Idinka ayaa idiin dhaafay qiimeynta halka xaal marayo shan sano ka bacdi. Waxaa ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado Muuse maanta. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Soomaaliland iyo shacbigeeda. Turaale iyo lixajeclo midna kama muuqdo. Waa hubaal ah in dhaawac weyn la gaarsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhexdhigay qoqob kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed
cid kasta uu saameyn doona. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayo ka shaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi. Ilaahay dartiis ku eeg, daliilka hortaada yaal. Hadraawi ayaa ku soo afjaray maansadii dabahugan. Shacabi weynaha Soomaaliland waxaan u sheegayaa in dhibaatada Soomaaliland ku habsatay ka mugu weyn tahay inta gudaha taal oo meel u bad qabtaa aanay jirin. Waxa ugu dambeeyey oo tusaale u ah dhaawaca Soomaaliland soo gaadhay fariimaha ay caalamka ku fidiyeen xildhibaanadii dhowaan Soomaaliland uga ololeynayay in wada shaqayn iyo iskaashi dhex maro dalkeenna iyo dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaan xildhibaankii hormuudka ka ahaa dadaalkaas, Senator Jim Risch, oo fariin niyad jab ah soo dhigay Twitterkiisa, isagoo calool xumo weyn ka muujiyey habdhaqanka xukuumadda kulmiye iyo sida ay ugu tumanayso xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horreeyaan xuquuqda xorriyatul qowlka, saxaafadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen in hindisayaashii iyo xiriirkii cusbaa ee ay wadeen halis ugu jiro xasilooni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliland gashay darteed. Sidoo kale niyajib ayaa ku dhacay xildhibaanadii Ingiriiska ahaa ee u dooday qadiyadda Soomaaliland. Waxa xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Soomaaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda kulmiye ay adhaxjab ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaalladii ay wadeen isla markaana ay bilaabeen kafiirsi. Waxaana walaac ka muujiyeen xorriyadda oo nooceeda hore xayiraadda aan nooceeda hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC-da lagula kacay. Iskaashiga iyo saaxiibtinimada Soomaaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa, laakiin waa dana istaraatiijiya iyo mabaadiid aasaasi ah. Mabaadiid aasaasi waa iskaashiga oo ku qotoma dowlad wanaag. Si gaar ah waxa Soomaaliland oo la ictiraafsanay in xidhiidho badan ku mutaysatay nidaamka dowladnimo ee furfuran ee dhalay nabadda, horumarka iyo xasiloonida. Ma jirto nabad iska jirta. Nabadda tiirar bay leedahay ay ku dhisan tahay kuwaasay ugu horeyso cadaalad, sinaan, sharciga oo lagu dhaqmo, iyo maamul wanaag ku dhisan wada tashi iyo isla ogol. Talada oo cid gaarahi maroorsato ayaa cadowga koowaad ee nabadda ah. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo igeliyey hanka madaxweynenimo oo aan culays kasta u xamilayay muddo ka badan 20 sannadood inaan xaqiijiyo. Soomaaliland oo isjecel, Soomaaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda, Soomaaliland isogol oo wax wada leh, Soomaaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay, Soomaaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo, Soomaaliland oo midaysan rajo, nayaayir, naruuro iyo mustaqbal ifaya ay wada higsanayso. Mustaqbal aan cid gaar u ahi aanu jirin, cid gaarina cabsi ka qabin. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii xaaladda cakiran ka adkaysan weyday ee soo gurmaday, ee damiirkoodu iyo mas-uuliyadda iyo xilka ummadan ka saarani dareemay ilaa haddana u taagan.
waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii sida gaarka ah iyo sida guudba noola soo xiriirayay ee ka digayay xaaladaha la abuurayo. Waxaan u mahadnaqayaa culimada hal iyo habeen masaajidada ka soo ducaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqa hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay. Waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan, dhowaanna midhihiisa la arki doono. Inna allaha laa yudiic ajra man axsana camala. Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasadiisa sabata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haysta waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteenina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan wadada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annaga nasaarani. Mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada sida adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20 July 2020. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, waqtigii laguu doortayna dhammaanayo. Ma jirto sabab ay bulshadu sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaaro 13 November. Haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qarantka ee mucaaradka ah, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuqraadi ah iyo cod bixin, waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaar garoobaan badbaadinta wixii aynu 30 sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaar garoobaynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Wadani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga u cid, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Wadani guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka, iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaar garoobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka
جمهوريه سوماليلاند قولياش قرنك قولها قورتي دي قولها وكيل لده وين كل حساب ثمان مدحوينها اي حكومة ديسة حل قد شلان تدستوريا اي مدحوينه كوكعي يدباتو ينك دلك كردعيا يدروفها ذاك اي دلك كسوغينيه قولياش اللهم دوران اي دعوة ضيال نقدار قولياش وحا شعبك سوماليلاند كسوغيان inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaradka inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah sidoo kale ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta banaanbaxaya. Shacabigu waa kuwii aad ka dhalateen. Cidii shacabiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo. Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland ha noolaato. Allahu Akbar. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.